gudoomiyaha xafiiska imtixaanaadka qaranka Soomaaliland ayaa si rasmi ah u shaaciyay in 19ka bisha June si rasmi ah looga fadhiisan doono dhammaan gobollada iyo degmooyinka ardayda gali doona imtixaanaadka shahaadiga. Gudoomiyaha ayaa sheegay in ardayda sanadkan u fadhiisanaysa ay tiradoodu dhan tahay 64,000. Maanta waxa weeye bishu 17 berri waa Jimcada 18, siday ballantu ahayd eedinkuna hore ugu ogeydeen waalidiinta ardaydu ugu ogeyd 19ka bisha maalinta Sabtida, hadduu Ilaahay idmo ayaa Soomaaliland oo dhan min dacal ilaa dacal oo imtixaankii ka bilaabmaya hadduu Ilaahay idhaah. Gobolladiina intii u badnayd way baxday, intii kalena way baxaysa hadduu Ilaahay idhaah si degdeg ah. Marka waxa weeye waxaan jecel oo keliya halkan inaan baaq uga diro ardayda iyo waalidiinta, baaqaas oo runtii xambaarsan duco aan ugu ducaynayno ardayda, maadaama ay arday ilaa 40,000 oo Soomaaliland darisay imtixaan u fadhiisanayaan. Ilaahay waxaan uga baryaynaa inuu Ilaahay guul siiyo oo imtixaanka si meeqaam saraa ugu guuleysta baan Ilaahay uga baryaynaa. Idinkuna aamiinta u dhahde oo aamineeya aamiin u dhaha oo u duceeya mise saxaafaddu aamiin kama taqaano, haa alle Ilaahay ku guuleeyo ardaydaas. Taasina horta u ducaynayna, waa arday warwar badan baa haya, imtixaanka waa soo marteen badidiinu, waa dareemi kartaan ardayga weliba idinku waqtigiin waxa laga yaabaa inay COVID iyo manhaj kala baran iyo waxaas aanay jirin. Ardayda dhib badan baa haysata, waxay warwar badan bay qabaan oo silibisyadii baan qaar badan u dhammaan, dabeytuur warkaas aad ugu taagan. Marka waxaan uga ducaynaynaa Ilaahay idankii inuu mataqaanaa u sahlo. Iyagana waxaan leenahay Ilaahay bariya ducaysta, ducadii wax walba Ilaahay quraanka waxba kagama tegin. Waxa weeye ducooyinka waqtiga imtixaanka la akhristo uu ku jirtaa akhrista. Annaguna waxaan idin rajaynaa xafiiska imtixaanaadku aad buu idinku dabacsan yahay, isagoo tixgelinaya hawsha idin soo martay. Marka waxaan laakiin mid keliya aan kala dardaarmaya, waxa wax kharibaa ee shaydaankuna inoogu soo dhex dhuuntaa waxa weeye xafiiska iyo ardayda isku dira waa bahalkan la yidhaah smartphone-ka. Waa bahalka haddaad iska daysaan waan hubaa arday walbana wuu gudbayaa, waxa uu yaqaanuna ku gudbayaa weliba. Laakiin bahalkaasi waa inkaar weeye, waa wax cadaalad darradu aabe kow ka yahay. Waxa weeye arday aan waxba soo akhriinayo ardaygii soo indhamadoobaadii buu isdhaafinayaa. Ardaygii dayarta ahaa ee goynba karayn kan ee laambada wax ku akhrisanayay iyo ninkii dibira dhaca u sitay chat room iyo balaayo iyo warar iyo wax walba u sitay ayaa maasha iyo isdhaafinayaa. Marka ardayga waxaanu rabnaa dayartii inuu xuquuqdiisa helo oona moobil lagaga qaadin. Horta intaynu u qaylaynaa waa taa, nin wali waxaan rabnaa qalinka inuu wuxuu yaqaano ku qoro. Waxa weeye wax alla wax goobta imtixaanaadka lala imanayaadeer ma jiro. Waanu idin sheegno wixii walba laba qalin soo qaado, hadduu mid kaa go'o laba qalin oo biroya oo kuwa qadka buluuga ah oo farta fiican soo qaado, hadduu mid kaa dhammaado ka kale ayaad samaynaysaa. Wixii warqad rafeed u baahan tahay waxay ku dhex jiraan xafiis, waxay ku dhex jiraan imtixaanaadka, warqaday kugu dhex jiraan kuwa rafa oon la saxayn ood kaga shaqaynaysid. Marka anigu maanta fariinteedu wax kale maaha, waa idiin soo ducaynayaa. Gudoomiye Daa'uud Axmed Farax ayaa ka gaabsaday inuu ka jawaabay imtixaanaadka shahaadiga ee dugsiyada dhexe iyo sare inay gaadhi doonaan qayb ka mid ah gobolka Sanaag oo maamulka Puntland ay ku goodiyeen inaan haba yaraato wax imtixaana aan laga geli doonin. Anu kama jawaabo anagu waxaan kuuri imtixaanaadka ayaa waxaa aadeer hawshii imtixaanaadkayga meel walba imtixaanku tagaya baan kuuri mooyi taa Ilaahay baa ku shaqalade qaybkaan ogahay waaba qaadnaan waxa anagu imtixaankayga meel walba waan u dirnay waxaanad ka sheekaynaysaan anigu waxa kuuri oreer waxaanad ka sheekaynaysaan ma garanayo idinku cidda ka doondoonaysaan ka doondoona anagu imtixaankayga waajigayga waanu gudanay haye waxaa kala haysaa Xamse Xayid wararka laanta afka Soomaaliga CBA TV Hargeysa. Hadal oo hadal oo hadal oo hadal oo ku hadal bishii oo dhan $7 oo keliya oo keliya oo keliya ku darso fariin kasta oo aad dirtaana oo ku bilaash isticmaal shabakadda ugu ballaaran geeyiga Soomaaliland. Hadaba si aad ugu shubato adeega kaafiye, fadlan garaac xidig 8 afargees ama xidig 2 afargees tayo waa telesom.